gaadiidku caasimadda ku fara badan yahay oo maaragtay in badan uu xannibmayso isosocodka magaaladu. Arrintaasina kolley inta badan waxaa sababaya wadooyinka ayaa yar, wadooyinka magaalada caasimadda dhex maraa way yar yihiin, sidaa daraaddeed haddii wadooyinku yaraadaanna cidhiidhi baa imanaya oo gaadiidkii wadooyinkii wuu ku soo wada dhacayaa oo cidhiidhi halkaa uu ka imanayaa. Run ahaantii gaadiidka yaryar ee dadweynuhu isticmaalo fitista loo yaqaano waxaan odhanayaa waa gaadiidka keliya ee ay bulshadu ay wax ka faa'iiday weeye. Gaadiidka yaryar ee tagaasida ee fitista loo yaqaano waa gaadiidka ugu dhow bulshada manaafacaadka u leh weeyaan. Waxaa jira gaadiid badan oo aan manaafacaad inoo lahayn oo dee luxury iyo ku raaxaysi wax noocaas ah, laakiin gaadiidka miskiin caawiyaha ah ee dadkii danyarta ahaa iyo dadkii iska ladnaa isa soo gaadhsiiyey waa gaadiidka yaryar ee fitista loo yaqaano ee magaalada ka dhex gosho weeye. Intaa kadib waxaan odhan lahaa waxbaa ka dhiman, waxaa ka dhiman waxa weeye in calaamad lagu garto taksiga in loo sameeyo calaamad uu kaga duwan yahay gaadiidka kale oo dee tagaasida caasimadda lagu garto inuu qofku markuu taksi u baahan yahay gaari kasta oo yaro fitisab waa laga yaabaa inuu iska joojiyo ama uu u yeedho dhoweeye waxa loo yaqaano. Marka halkaa waxaa ka dhiman nambarkii taksiga iyo calaamadii lagu garanayay taksiga. Arrintaasi nabadgelyada wax weyn bay ka taraysaa, waayo qofkii wuxuu ku niyad samaynayaa gaadhigan uu kiraystay inuu taksi yahay si dhib yarna looga aqoonsan karo haddii waxbaba yimaadaan, ama xataa haddii meel aan hagaagsanayn lagu arko ama faldimdhiyeedba uu gacanta kula jiro si dhib yar baa loo aqoonsan karayaa. Aragtidiisa marka ishu ku dhacdo markiiba gaadhigaasi waa taksi baa loodhanayaayo calaamadii taksiga ayuu leeyahay, islamar ahaantaana waa in lambarkiisiina oo lambar weyn oo muuqan karaana waa inuu ku yaallo. Marka arrinkaasi waa arrin aada u muhiima nabadgelyada iyo amnigana wax ka taraaye. Horta arrinkaas waxaan filayaa hay-adaha ku shaqadali waa dee arrimaha gudaha, maxaan sheegay dowladaha hoose iyo booliska, hay-adaha nabadgelyada ku hawlan oo dhan, wasaaradda gaadiidka, all in all arrinkaa xilaha la iska saaro baan odhan lahaa. Xagga shilalka faraha badan lehee ay gaadiidku sababaan, sidaa qodobka ajandaha ku jirta, shilka gaadiidku waa accident iska dhaca oo had iyo jeer dee waa accidentku markuu dhacay waa iska rabaan oo iska waa minallaahi wey, lama xakamayn karo oo shil qadarta alla dee cidina ma hor istaagi karto. Laakiin inta ibni aadanku uu dadaali karo si uu u dadaalo waxaa loo baahan yahay in wacyigelin la sameeyo ku aadan darawalinta gaadiidka wada oo dhulka aan munaasabka ahayn inaanay ku socon, isbiidka gaadhiga meel walba inaanay say doonaan aanay ugu kaxaynin, hadday jidadka dhaadheer tahay iyo kuwa magaalada dhexdeedaba. Waxaad arkaysaa niman dhallinyaro ah oo magaalada dhexdeeda xawli aan suurtagal ahayn ku soconaya. Marka arrimahaana dee waaba caasimadda barta keediyo meel walba magaalooyinka dhexdooda keediyo meel walba waxaa taagan askari booliisa, askari taraafika. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi in waxna laga qabto wixii falalkaa ku kacaya, islamar ahaantaana wacyigelin joogta in lagu sameeyo oo la yidhaaho war dadkiinana u tura idinkuna nafihiina u tura, hadduu agsadhan geysto dee dhib baa ka timi oo ibni aadan iyo dad iyo duuyi waxyeelaynaya, isagana qaam baa ku soo hoyanayso dee culays buu ku keenayaa ehelkiisi iyo faamiligiisi iyo dadkiisii, naftiisiina wuu is dhibaataynayaa. Inta ugu badan shilalka dhaca ka ugu horreeya ku geeriyoodaa waaba wadahaba darawalka weyn darawalka, marka naftiisana qofkaasi ha u turo, dadka uu sudana mas-uuliyaddeeda dee ha u turo wax ilaa isa saaro. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay arrintaasina waxyigelin fara badan oo xooga in la sameeyo. Waan aragnay qolada taraafikadu
تلفزيون هذا وعيقلهم في عام يكس أي كبح يعني إنستركس في عام يكسر ميال وأنت هسول صيح وتجونه فعل خينا لغو دراه أسرق مرك الأركو وذه قارقه صيح الصعانة يلا قبته جناح بدل صاروا وفق غير المسؤول ضد كلا قبته قاديت خدم بمله قارب وحن مقلع يمتدو يتوه يدو قاديت كا سود جاي قار كم إذا لا يرى ممنوع يلي له هل تشوتيه بروتي قارقه يرى رانك الله يفيد استاهي أنا كم إذا قارقه يرى فيد استاهي وقارقه قف كسته أضن يريه وكذا مارمو إنه قارق قارو إنه يشوف أو سيد بير قيمة شابن إنتو كو كرايستو ومرات كيس كو قبسان كاو وقارقه قف كسته أصله مال لندريه إيو واستعماره مالنت سيد رادد أركا فيرو هلاوغون نقطة ورا لها أركا فيرو هلاوغون نقطة أيار ورا لها.